habeenkii xalay ahaa waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug la yiraahdo Maqanaha Jooga oo ka hadlaya taariikhdii iyo mahadhooyinkii faneed ee Abwaan Xasan Qowdhan Yuusuf oo ka mid ahaa halabuurka caanka ah ee Soomaalida. Munaasabada ay ka soo qayb galeen kumanaan qof ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, iyadoo lagu marti qaaday mas-uuliyiinta xisaabta mucaaradka ah. Madax ka socday xukuumadda Abwaano, Qoraayo iyo Qoonyahanno. Waxaa dadka ka soo qayb galay xafladda u mahad celiyay Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur Injineer Shiine oo ku hadlayay afka qoyska Abwaanka. Xasan Qowdhan, waxaan isbaranay inkastoo de family isku nahay, safar dheer baan isu raacnay. Wuxuu iga sheekeeyey suugaantiisa, markaa waxaan Ilaahay uga baryaynaa idinkana idinka codsanaya inaad ugu ducaysaan isagii iyo raggii la midkaaba inuu Ilaahay Jannatul Firdaws geeyo. Guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac ayaa falanqeeyey cutubyada uu ka kooban yahay buugga Maqanaha Jooga. Waan weedyar ka idhaahdo buuggan soo akhriyay. Runtii buuggani wuxuu ka turjumayaa Allaah u naxariistee sawirkii dhabta ahaa ee shakhsiyaddii Xasan Qowdhan Yuusuf. Xasan, Ilaahay naxariis jooga ha ka waraabiyay anigu sanadihii ugu dambeeyey, aad baan isaga agdhoweyn. Axmed Cabdi Xasan Axmed Karaama oo ah qoraaga buugga Maqanaha Jooga ayaa ka waramay marxaladaha kala duwan ee uu soo maray buuggu. Dadaal kasta oo aan maray, meel kasta oo ka dhacay, safar kasta oo aan galay, in caawa buuggiisii isagoo naga maqan laakiin la jooga oo caawa ku soo bandhigana magaalada Hargeysa, isagana waxaan jecelahay in faatixada loo maro. Abu Xasan Qowdhan taariikhdiisa ku dheeraan maayo. Ninkaasuu ahaa fanka Soomaalida, heesaha ugu caasan buu lahaa. Waxa qura ee buuggani uu koobsanayaa waxay tahay in suugaantii Abu Xasan Qowdhan iyo shakhsiyaddiisii la isku barto oo mar labaad dadku ay isku bartaan. Intaa marka laga yimaado, waxaan u mahadnaqayaa dad fara badan oo intii aan buugga waday kaalin weyn ku lahaa oo ila shaqeeyey. Qaar waxay ku xusan yihiin buugga halka ayaga u dhaafi maayo. Abwaan Maxamed Aadan Dacar oo saaxiib ay ahaayeen Abwaan Xasan Qowdhan ayaa ka hadlay aqoonta uu lahaa abwaanka buugga laga qoray. Dadkii waxaanu ahayn in badan saaxiib ahaa, labadeedu dhinac baanu iska matelaynay, muruqmaal baanu ahayn. Isagu dhaqanka weligii dhaqankan iyo fanka kuma shaqaysan oo shaqadiisu may ahayn. Aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen ayaa isna ka hadlay fankii iyo suugaanta Abwaan Xasan Qowdhan. Ilaahay naxariis jannada ha ka waraabiye. Heesihiisa aad iyo aad buu u fara badan yahay. Ilaa caawadaas marka buugga akhriyayey ayaa heese aanan ku aqoon isaga, oon caad u aqaano isaga, isagana gooni u aqaano, heesahana gooni u aqaano, ayaan weli buugga ka akhriyayey. Waxaa munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, xildhibaano, abwaano, saraakiil ka socday ururada bulshada rayidka ah. Suugaantiisu mugaya miisaanka leedahay qolada koonfurta Hargeysa. Marka heeska uu sameeyo uu soo baxo, waxa uu jireen geela joojiya soo sameeyay. Marka waxaynu ka fahmi karaynaa geelii oo dhaqanka Soomaalida ugu cuslaa in suugaan ama midho uu sameeyo abwaanku loo joojiya, inay tusayso hab fikirka maskaxdiis. Magacan buugga loo bixiyay Joogaha Maqan ama Maqanaha Jooga, goortu qofku joogo ama uu maqan yahay waa markeen. Qofka Joogaha Maqan noqon karaya waxa weeyaan waa qofka sawirka iyo hilaadinta ummadaad bixin karaya. Qiimaha iyo qaayaha leh ee loo sameeyey abwaankeennii weynaa, Allaah u naxariisto, ee laga qoray buuggiisa ee uu qoray qoraaga dhexda yara Axmed Cabdi Xasan. Laakiinse Xasan Qowdhan heesiis waxay ka mid yihiin safka ugu horeeya suugaanta Soomaalida. Kolkaa in buuggan laga qoray waan u mahadcelinayaa. Dadkana wax badan buu taray ninkii buuggan ka qoray. Dee taariikhda abwaanka raggii la soo koray ee faamiliga dhinacna ka ahaayeen, dhinacna bahda suugaanta ay ku wada jireen, ayaa halkan ka sheekeeyey oo ka sheekeeyey taariikhdiisa, hadday noqoto shakhsiyaddiisa, ta abwaannimada iyo ta halabuurnimadaba. Runtii
marka intaasa inagaga filan sifooyinka war wanaagsanaa ee uu lahaa idin xasuusinaya hees qaali ahayd oo in badan dhalinyaradu ay warqado ku qortay ama ay cajalada ku duubeen sida haragin gimano biyo galac ka leeyin geesahana doogiyo uba xiisgaadhe abwaan xasan qowdhan waxa weeye qoys jacaylka waxaana lagu yara xantaa qoladeeda halabuurka waanu iska yara waalannahay laakiin abwaan xasan qowdhan wuxuu ahaa qof qoysaskii iyo caruurtiisa iyo gurigiisa aada uga warhaya tiina waxaan waa qodobka labaadeen isleeyahay waad ka dhaxashay xasan qowdhan taariikhdiisa iyo fankii iyo heesihii iyo halabuurkii uu lahaaba waxay nagaga filan intii habeenkan caawa halkan laga yidhi uga baraya inuu naxariisto caawa ducada inaynu u badina ayaa wanaagsan ilaahay ha u naxariisto axmednaad buu mahadsan yahay xogeeyaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee ucud yuusuf kayse cabdilaahi ayaa soo jeediyey in la qiimeeyo halabuurka dalka caawa waxaynu halkan u joognaa xuska xusuusihii iyo maalmihii iyo hibadii ilaahay siiyey inaynu wax ka ogaanno waxna ka baranno abwaan xasan qowdhan ilaahay ha u naxariista abwaanka ilaahay godka ha u nuuro qof wanaagsan oo dabeecad wanaagsan buu ahaa oo aan arday iyo ma garanaysa dadka shicibkaasoo dhex fadhiista islamarkaana aan qab ku jirin iyo isla weynaanaanay ku jirin duqa caasimadda hargeysa cabdikariin axmed mooga liibaan ayaa ballan qaaday inuu bixin doono dhul guryo loogu dhisayo fannaaniinta waxaa laygu sumay inaan caawa halkan jooga anigoo maayara magaalada hargeysana waxay ahayd magaaladii hoyga hoygii fanka soomaaliyeed bay ahayd inshaa allaahu tacaalaa haddaan xitaa alla nagu simin inaan annagu dhisno waxaan suuragelin doonaa dhulkii laga dhisi lahaa guryihii ay degi lahaayeen fanaaniinta reer somaliland iyo kuwa soomaaliyeedba guddoomiyaha baanka dhexe ee somalilan cali ibraahim jaamac baqdaadi ayaa ka hadlay qiimaha buugga maqana jooga caawa halkan fadhiyo taariikhdiisa buuggaasu inoogu qoran yahay wuxuu ka kooban yahay 9 cutub waa 322 safxadood abwaanku wuxuu dhashay 1944 dabayaaqadii dagaalkii adduunka ee labaad waxaanuu geeriyooday 2017 isagoo 13 jira guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ayaa sheegay in haddii xisbigiisu talada dalka ku guulaysto in fannaaniinta guryo loo dhisi doono howlku caaway xasuusiyey beryihii beri samaadkii aanu tiyaatarada geli jirnay national tiyaatarkii hargeysa ama hoygii dhaqankii hargeysa iyo hoygii dhaqankii muqdishoba ayuu caawa halkani u ekayd si halkan laga tirinayeyna dhowr jeer maasilima soo kacdaa sidii ninkii odayga ahay halkan ka soo kacay markii ka hore aadaya haddaa soo gaadho oo xisbigu guulaysto inaan akademiyada iyo tiyaatarkii hoygii dhaqankii hargeysa dhisto haddii alla ka dhimo علي محمد تامع علي فهد تلفزيون كاسا هرقيسة